السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي هاي انقوا هذا ميل ويل باسم روك دان إيد مبارك كل عام وأنتم بخير إيد ويني فايلة وأنا كستو هاي شو ذا سيسي مقرار كفيديو كيسا حكا عرق دان مسا حكا رتين فيديو كماي بحكا قرر حكا عرق دانها إني جيك أنا سن باردونا جعيل كي أصب انتي أنا سن باردونا رنتي الدنيا دو ماي بوا وريك تو lanki eri qofku ibn aadankay hal mar lay jaceel ha galay lanki erina baantisu saana gaba noloshan marba may rahaase maskanti masgalbigi oo yeedo markaasi ku hela yar rahaasa an galabta may ba fadahaaye in aan shaac ku qaada ee waana sambara jaceelkay usubun in aan sambara fadahaaye oo nolola abwaan weero waxa kabiirta ya fadaha in aan sambara anon ba shugri badana guraase weero la ma hasa leey inta ku batti ba shugri guraase falosub kale ha wede markan shugri dadku wala han sheego soo la fadaa marka shugri badan lang leh han sheegdi isku dhaafi ba an galabta may faday in aan sambara jaceelkay usuban runtii an horto may bakrahay jaceelkay usuban dooqay yakrahay ifadiida tiiday waalidiinte yana in weydiyeen wala garash la aragayna iyo waha kibi waalidiinte jaceel ma diyaana kala jaceel oo ma ama ila raas is hela doontana anta ma awab calafada bi ilaahay ba in calafay wa ba haweeda ida in googt galabtu markum may ba faday intii isranna kaamarada isii oo fiirsaasan ha iratan waan an hasan bara jaceelkay usban an hasan bara markii aniyada sajarna magaalada an maran ay weero may hadan ay weero may hay weero tan ii badiyan dadka laakiin man reebo aan uma joojinayno tili sheegaya aan maanahay weero yahay weero min joojiyow maan an reebo sababtoo ah muhiimadda may buu walwal baad fadaas aadniyada mowqif ku qaata ada fadaas horta ku qalbiga in aan ku guhaan qalbigaana ka ad adkaadan lanka hadii baala laciifki ay sidii isu kooko goha wal yar anagaas sidii nolol iska laqiifta taagna waa oo managa laase laab shaqiir anaga laase maana nolol mas laqiif sada kortan qofka hadii marba baala laciifkeeyey laakiin hadii baala usa qiimo kaleeyey may ba dhatiin ku dhaladaase farxad nolol fayl yaa dhatiin ku dhaladaas iyo na xiiso goone oo aad mar walba aadan qabaaso jaceelka si oo aad iyo na ixtiraamka si weyna tas baala qofka turuugo tira asaradna ida in hayta meelo horta may baa background oo badanaaba weero video aftaan muuqalada isan ka fiirsadaasan walag sheegi ee walag gari ee haangna washka a karo abuun weero may ba soo saaray jaceel usban nololis walaa kabiiri kaamarada galabta walaan han hor fadheedahayo ma muuqaal kala goonay hadduubahay waa ma sheekiyaal qosol qosol ayaa duubahay ma abuun weero barankaas u biyahay ma antus ku dhig walaaga say may buuhan nolola iyo nay dadayshow laakiin nolola xaqiiqadii ya suntu safadahay iyo nay jaceelkay usban in isin ana sambara hadii aad la ku warsada abwaan weero jaceelkay usban kaaw la kaar sa adan in shaag da maana waa to masheebelay adan gar magaa ya sambare hortin waan iyada in aan faadi been may sheego koro walay cadaanta ku badati suuradu ku badati wax yaro cad qurux leh waay wallahi dooq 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 yaabu leeyahay moogtahay haddana may faday in aan israna oo waan hasan bara jaceelkay usuban hanna raha habaha waan ani jaceelkay usuban hadda hasan baray habaha tumaalidiin hasan bare jaceelkay usuban oo aniin saka ah saka ah hadda baantay ma wallahi taki jarte baar gudaha ki jarte may nagaga doorshan bar buubas waa maana anta ka jartay la tiimi hadda batay la tiimi dad kan leeyaan war jeeng iyo dad fuur na fiirsaa dadku oo youtube ya ki fiirsaan baana war jeeli hadda lagnaa dile hadda lagnaa aaye hadda lagnaa afdaade jaceelka usu wala jeelin jaceelka usban laakiin hadda barankana masiinka soo biyaan jaceelka usban waa tuday waato nololeha kabiirti jaceelkayu ani ku heli wallaahi garash oroos ja iwal badanka bay waalidiinta iin weydiyeen yaa waalidiinta iyo iin weydiyeen marka waato nolosha usub jaceelka usub ee abwaan weero waa kana lankaal ay la ka aalnay
warhu matashil ka dhaafa ka balan kasta meel kasta fikirow ka dhaafa wa tu jeelkay usuban aniga hal magac jeesan bara marka magaasha waa ko may balare IST yelere IST yelan gorade magac originalka naanas ahaan dadka may ban ku weerayaanaha dhaweeyan ku weerayaan laakiin magaasha rasmiga may balare IST abwaan weero yelere baalan nolol usuban abwaan weero hadaha kabiirta tan kastagno markay inis wareeridan hadana ku hadal siyaano qoya ku hadal siyaano way ku hadal siye insha Allah markii hadalaha seeraa soorto waa ma dhagdib doosa ku bilaawas ya waa ma dhagda doosa ku bilaawas kastel dadkan il gibiyas dadkan il gibiyas markii raas maana anta la awal baana gaado meba faday fanaskay inyo iilo ogaadan ya faday abwaan weero no listan ah kibirti shukri ismaaciil ahmed kale dadku may baan sheegay in oo jaceel usub ana weel dhadi nolole ha jaceelka usub in sheeg ila ay dadku era ana shukri bidaan iyo shukri bidaan guraa marka jaceel weero jaceel shay waako jaceelka usub waako noobkay waako shukri bidaan iyadii bas bare shukri hay baalun ku helay ka anfaaday ahaanta suuqa idal iyo jeey suuqa hadda haday ta meelan dareer weero bala era ila ka ilaade hadda maad meela in jeen ha ha weero taleefan santimo oo baahan laanti waar laanti may baa koroob ilaahay marjo kal dhigi buru nooga la saaray ilaahay oo halaaya ha aamiin arkay seen han do aanti weero ha ha in do aaya in do aaya anti aan iyada isku warna dhaqaale qeyr qaboon sharaxelna ha in do aaya marko xiyaar wal dhamaanta in do aaya inti oo maana madere ha in do aaya inti dhaqaale qeyr qaboon sharaxelna in do aaya ani dhaweeyid in dhaqaale qeyr qabo sharaxelna in do aaya reer bay dhawisiin inta siin ku ogaan ya an hambaliya hambaliyo qaalo qeyr qabeera dhaqaale qeyr qabo ilaahay nashalsi aamiin ha yaan ilaahay minooji ilaahay ma il dheereysi inta bi jinka jar wale lana adeena jar roog ha ha ee ci biya suur aad ma la tan afarka an duay baalo kanaabsa tan afarka adeen weero squara ha dhaqaale qeyr qabo qeyr qabo heela shal heela ha marka ha sidaasi wana ilaahay ma laa ma kaanu si ilaahay mi jiri si yo baarka ku jirinti aanu toraalki ci kaanya kaanji ta buqoshu koshu ta buqulee halka la ku haa ilaahay la eri ma er marto lambarka naka saasan oo dhuweeyo na fadlan way wiir kor jibiya ta ka qorin lambar sheekan isin arga ay taksiya ha ya lambar kee shaaji ta ka qorin ma ka qorin yo ba ka saasan hay weera ka saasan lambarka kan ayaga asan taariis hadana dumaalidi way shubariiseen aftar ka hadalayd isin do ka saana ma markay hadalaas hadalayd iyo kumid iyin ah weero weelata salaami salaam salaam maana markay hadalan u weeraas markay hadalan u weeraas waaw niyo hadun way noo yaa ma way waraabi ah bes damin iidaysid way waraabi hundurta bi aaf walaan hayna ma dhamaas ilaahay amarshay sidaasi oo nay Namadayn. Mm-hmm.